Umechukua kitambulisho kwa njia isiyo halali mise sharci dara ayaa ku qaadatay aqoonsiga. Umechukua aad ku qaadatay kitambulisho sharciga kwa njia isiyo halali. Waxaa kaloo lagu dhihi karaa umepata kitambulisho kwa njia isiyo halali. Sharciga mise aqoonsiga mise sharci dara ku qaadatay. Hapana nilipata kwa njia halali. Waxaan ku qaatay wada xalaala ama wada sharci ah. Ulinunua kitambulisho hiki kwa pesa. Ma lacag ayaad ku iibsatay aqoonsigan? Hapana sikununua. Maya ma iibsanin. Nilipata kwa njia halali. Waxaan ku helay si sharci ah. Una ndevu gar baa leedahay lakini kwenye picha huna ndevu. Laakiin sawirka gudihiisa gar ma lihid. Kwa nini? Sabab maxaa dhacay? Nilipopiga picha sikuwa na ndevu. Markii sawirka laga qaadayay ma lahayn gar. Nilikuwa mdogo waa yaraa. Wewe ni mweupe. Adigu hadda waad caddahay. Lakini picha ni nyeusi. Sawirka laakiin waa madow. Sawirka gudihiisa waa madow. Kwa nini? Maxaa dhacay? Ni kwa sababu ya mwanga wa kamera. Sababtoo ah waa iftiinka kamerada waqtiga sawirka laga qaaday. Toa miwani iska bixi okiyaalaha. Nataka kuona uso wako vizuri. Waxaan rabaa inaan wajigaaga si fiican u arko. Waxaa kaloo dhihi kartaa haddaa gabar tahay toa ninja iska bixi indha shareerka. Nataka kuona uso wako vizuri. Waxaan rabaa inaan wajigaaga arkay. Sawa nitatoa miwani. Hayo waa iska bixinaya okiyaalaha. Sawa nitatoa ninja bixin doona indha shareerka.